بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الأعزاء كسو دوادا إن شاء الله تعالى مقال عصب كسو دوادا مقال كان عصب إن شاء الله وحان إذي كوكسو قد بنايا هديات كوريوتيد أذيق ومركاسي جوغا بلد أما ودن أو ودن كاقي أهين محير يدا سيكتر جميسا مقال كان صاحبة فربضان أيا ورينو سوي دي سواشان من الحريرة إن شاء الله مقال كان سيأياد عاوة وقبقون يسين الضو ربي سبحانه وتعالى ويرهدو كسو دوادا صاحبيال إن شاء الله تعالى مقال كان وحيبا وتسيني خير يشار haddii digniinta sinayo inta baad ku maqli doontaan culimada kala duwan hadii qofku yahay nin haween gabar la qabin gabar la qabo hooyo xamilada insha Allah ta'ala inta koraysa sallu ala al-habibi al-mustafa muhammad sallallahu alayhi wa sallam falnabda ala barakati llahi subhanahu wa ta'ala waxaan ku riyooday aniga oo ku sugan wadan aan wadankayga ahayn ibn sirin aragtida qofka riyoonaya isagoo ku sugan balad aan baladkiisa ahayn asalku ku dhashay waxay tilmaamaysaa in ahwaashiisa isbedeli doonto wadciga hadda ku jiro wadci kale uu gali doono wadcigaasi ha noqdo markaasi ama xaaladaasi xaalad fiican ama xaalad xun aragtida xaalimka isaga uu safraya wadan kale riyada ku arkayo waxay u tilmaamaysaa in qofkaasi juhdi fara badan sacyi fara badan uu ku bixinayo sidii uu gaari lahaa ahdaaftiisa oo dhan waxyaabaha nolosha uu ka jecel yahay aragtida safarka khaarijka markaasi dibadda u baxaysid adigoo waxbarasho u socda waxay tilmaamaysaa inaad uu helayo qofka riyoonaya fursad wanaagsan oo markaasi qusaysan noloshiisa waxbarashada waxaan ku riyooday aniga oo markaasi ku sugan wadankayga ahayn sida imaam ibn shaahin oo qabo aragtida xaalimka isagoo markaasi ku sugan balad aan baladkiisa ahayn waxay tilmaamaysaa inay isbedelo wanaagsan oo tiro badan ay ku dhacayaan noloshiisa waqtiyada soo socda aragtida safarka dibadda si sahlan oo fudud aad ugu safraysa riyada waxay tilmaamaysaa in uu gaarayo qofka riyoonaya dhammaan ahdaaftiisa waxyaabaha nolosha uu ka haminayo aragtida safarka dibadda safarkaasi inuu culus yahay ama uu safar dhib badan u yahay waxay tilmaamaysaa humumtii mashaakisha tirada badan nolosha qofkaasi ku jirta waxaan ku riyooday aniga oo markaasi balad ama wadana wadanka ahayn jooga gabadha aan la qabin aragtida gabadha aan la qabin iyadoo ku sugan balad aan baladkeeda ahayn waxay u tilmaamaysaa inay u soo socoto fatro markaasi cusub nolosheeda taasi oo ka buuxda khayr iyo sacaado aragtida gabadha aan la qabin iyadoo ku sugan balad aan baladkeeda ahayn waxay tilmaamaysaa inay guursan doonto mar dhow qof wanaagsan oo markaasi leh waxyaabo fara badan oo sifaad wanaagsana aragtida gabadha aan la qabin iyadoo isku diyaarinaysa safar dartiisa waxay tilmaan u tahay inay markaasi jeceshahay isbedelo tiro badan inay nolosheeda ku dhacaan waxaan ku riyooday aniga oo ku sugan wadan aan wadankayga ahayn gabar la qabo aragtida haweenayda la qabo iyadoo ku sugan balad aan baladkeeda ahayn waxay u tilmaamaysaa khilaafaadka tirada badan iyada iyo ninkeeda u dhexeeya taasoo markaasi ku dhammaanaysa furiin allah subxaanahu watacaala wuxuu uga bedeli doonaa nin kale oo markaasi isna waqti dhow insha allah haweenayda la qabo iyadoo markaasi ku jirta hadday aragto safar dibadda u socota ama meel kale waxay tilmaamaysaa in allah subxaanahu watacaala ku arsaaqi doono khayr barako tiro badan nolosheeda soo socota haddii aan ku riyoodo aniga balad aan baladkeena ahayn jooga haweenayda uurka leh waxa ku riyooday aniga wadana wadankayga ahayn jooga waxay u tilmaamaysaa inay isbedelo ku dhacayo nolosheeda aragtida xaamilada iyada u safraysa markaasi wado adag oo dhib badana ku safraysa waxay tilmaamaysaa mashaakil caafimaad inay soo wajahayso xilligeeda uurka aragtida xaamilada iyada u safraysa dibadda wado sahlan oo fudud waxay tilmaamaysaa inay markaasi mari doonto waqti iyo xilli uureed oo fudeed badan waxaan ku riyooday anigoo wadan ajnabi aan jooga wadan koroba ha ahaado aragtidaada isku diyaarinaya safar si aad markaasi uga baxdo wadan ajnabiya waxay ku tilmaamaysaa in qofkaasi uu bixinayo juhdi fara badan sidii u gaari lahaa waxyaabaha uu niyadda ku hayo ee mustaqbalka dhow aragtida socoshada mid ka mid ah wadamada ajnabiga adigoo ku dhex socda waxay tilmaamaysaa in qofka riyooday awood u leeyahay inuu gaaro waxyaabaha uu jecel yahay ee raqabaadkiisa ee qalbigiisa ka guuxaya hadaba bilahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu racaakum allahu jamiican waxafadakum min kulli sow allah idii xifdiyo dhammaantiin